الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما انتنا وحان اركينا ايها الإخوة قف وين ورقي هركمدها وإلهي كو أرزاقي حسن الخاتمة وحالي هذا مجاهد بن جبري تابعي بوها إمام وين بوها مفسرين تشيخ وضوها قراء الشيخ وضوها فقهاء الشيخ وضوها وحو أها نن aad ula saaxiibay oo in badan ag joogay oo cilmi badan ka qaatay Abu Hurayra iyo Abdullah ibn Umar ibn Abbasna in badan iyo sanado badan buu la fadhiyay saddex jeer ba tafsiirka Qur'aanka Kariimka aayad uu u dul joojiyay Abdullah ibn Abbas intuu Al-Baqara ka soo bilaabay uu ku dhameeyay suurati Nas hatta culimadu waagi dambe ay oran jireen war tafsiirku haduu kaaga yimaado mujahid hakugu filaado yani nin uga weyn tafsiirka ma jirin waqtigiisa wixii ka dambeeyay imaamkan hadalladiisa waxa kamid aha xikmadiisa waxa kamid aha inna allaha la yuslihu bi salahi al-abdi qofka wanaagsan rag iyo dumarba ee ilaahay iyo nabigiisa yaqaana wanaagiisa ilaahay wuxuu ku hagaajiyaa ubadkiisa iyo ubadkoodaba oo qofku hadii uu haano wanaagsanaado ilaahay inta badan ubadkiisana wuu u wanaajiyaa ubadka ubadkoodana ilaahay wuu u barakeeyaa taana waxaa uu daliilahaa ayuha alikhwa hadalka ininka imaamka ahaa qawlul khadir fi suurati alkahfi wa kana abuhuma saaliha labadii inaan berigu badbaadiyey waxoodii waa ka ku tacliiliyey ama ku sheegay sababta uu u badbaadiyey xoolahoodaasi in aabahood uu nin wanaagsan ahaa imaamka mujaahid binu jibri la yiraahdo radiyallahu ta'ala canhum nin wuxuu ahaa cibaado badan oo zaahid ahaa wuxuu ku dhintay magaalada maka asagii oo sujuudsan oo sujuud ku jira ayaa naftu ka baxday xaalad ayuha alikhwa uu qofku adduunkan kaga baxo xaaladda ugu fiicanina ama qaabka ugu wanaagsan oo qofku muslimkii adduunkan inuu kaga baxo ugu wanaagsan daahir ahaana waa adoo sujuudsan waana waqtigaad ilaahay ugu dhowdahay aday kaa baxdo waa xaalad aad iyo aad loogu farxo ayuha alikhwatu alkiram waxaa ka mid ah ragga noocan ah nin isna la oran jiray Jacfar ibn Iyas taabici buu isna ahaa xaafid buu ahaa imaam weyn buu ahaa asagoo maka jooga xaramka ilaahayna jooga maqaamu ibraahim dabadiisana ku tukan haya oo sujuudsan ayay ninkana naftu ka baxday xusnul khaatima ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku arsaaqay waxaa kale oo jirta ayuha alikhwa nin la oran jiray safwaan binu sulaym waxaa sheekh u ahaa oo ardadiisa ka mid ahaa imaamkan weyn ee afarta madhabood ka mid ahee la yiraahda maalikiyaduna ku abtirsato ardadiisu ka mid ahaan jira sheekhan safwaan binu sulaym la yiraahdo ninkan reer madiina buu ahaa masaajidka nabigana calayhi salaam aad buu u laazimi jiray markuu ka baxa masaajidka nabigana wuu iska ooyi jiray maxaad la ooyeysaa marka la yiraahdana wuxuu oran jiray waxaan ka baqayaa in aan ku soo noqon waayo masaajidkan oo aniga masaajidkana la kala dhex galo oo geeridu ii timaadaan ka baqaya anun masaajidka nabiga ka dhargin sallallahu calayhi wasalam imaamkan wuxuu ku ducaysan jiray intuu caafimaad qabay alla ilaahayow inaan kula kulmo waan jeclahay ilaahayow anigu waan ku jeclahay kulankaagana waan jeclahaye ilaahayow kulankayga jeclow waayo waxaa jirta ayuha alikhwa dad ilaahay kulankiisa jecel yahay oo ilaahay waxa weeyaan inuu la kulmo jecel yahay iyo dad aan la jeclayn haddaad ilaahay amarkiisa qaadato oo sunnihiisa ku dhaqanto oo waxa lagu diray aad la timaado rabbigu kuu diray wuxuu kaa reebayna aad ka hadho ilaahay jalla wacalaa kulankaaga wuu jeclaan haddiise waxay yahaan baydhbaydh aan bilowniyo ciyaar dad badan waxaa jira ilaah kulankooda una jeclayn adiga bani aadamka saad u jeceshay ragga qaarkii iyo rag bani aadamka qaarkii inaad la kulanto qaarna aadan doonayn inaad aragtaba ayaa xagga ilaahayna khalqigii bani aadamku ay sidaa yihiin ninkii muslim ahee mu'min ahaa ilaahay wuu jecel yahay inuu la kulmo kii muslim aan ahayne ama faasiq ba aha ama daalim ba ahana ilaahay kulankiisa ma jecla
marka ninkan wuxuu jiray ilaahay kulankaaga waan jeclahay ana kulankayga jeclow sidaasuu oran jiray ninkan ayuha ikhwatu lkiraam zaahid buu ahaa adduunyadana qiimo agtiisa lama lahayn boqorkii amawiga ahaa ee la oran jiray sulaymaan bin cabdilmalik waa boqor weyn buu ahaa dee oo dowlulamawiya xukumi jiray ayaa wuxuu soo maray magaalada madiina markuu magaalada madiina soo maray waxaa soo dhaweeyey dadkii de markaa joogay ee culimmada ahaa iyo dadkii waaweynaa wajahada sharafta lahaa ugaasyada ahaa waxaa ka mid ahaa dadkii dee salaamay ee boqorka soo dhaweeyey sheekhan aan hadal lahayn ee layihaha safwaan bin sulaym laakiin wejigiisa nuur baa ka baxayay wejigiisa iftiin baa ka baxayay iftiinkii iyo nuurkiibaa boqorka soo jiitay markaasaa waaligii magaalada madiina iyo ninka magaalada madiina markaa xukumi jiray ee koomseerka ka ahaa ama muxaafidka ka ahaa ama bare saabkaba ka ahaa ayuu boqorkii ku yiri warwa ayaa ninkani wuxuuna waaligaasi ahaa cumar bin cabdilcasiis beriga intuuna boqorka noqonin wuxuu yiri ninkan safwaan binu sulaym baa la yidhaahdaa boqorkiibaa ku yiri war ninkan haybad baa ka muuqata sharaf baa ka muuqata nuur baa ka muuqda ninkan anwaar baa ka muuqata markii fadhigii uu dhammaaday imaamkii safwaan binu sulaym inuu iska kacay masaajidka nabigu galay salaadiisii buu iska bilowday boqorkiibaa wuxuu sameeyey kiis dhan iyo maro dhan oo lacag ay ka buuxdo weliba dahab uu ka buuxo ayuu nin u dhibay wuxuu yidhi ninkaa u gee intuu farta ugu fiiqay halkaa salaada ku jira ninkiibaa soo qaaday dahabkii faraha badnaa imaamkii intuu salaada ku ajiray buu iska fadhiistay markuu salaada ka baxay buu ku yidhi hoo waa hadiyad uu kuu soo diray amiir almu'miniin oo ubadkaaga iyo reerkaaga iyo baahidaada wax kaga qabo imaamkii baa ku yidhi war malaha aanin la imakaa soo dirin bilow aniga la imakaa soo dirin ninkii baa ku yidhi miyaadan ahayn safwaan binu sulaym wuxuu yidhi waan ahay adaa la ikaa soo diray hoo lacagtuna dahabkan qaado imaamki baa ku yidhi war bal orodoo boqorka ku noqo oo soo hubso lacagtii buu qaaday dahabkii buu ninkii la noqday kolkii uu ka libdhay uu ka qarsoomay ayaa imaamkii safwaan binu sulaym intuu labadiisii kaba ee iska mutawaadi ahaa qaatay ayuu baxsaday ka baxayba magaalada madiina kumana uuna soo noqonin magaalada madiina ilaa uu boqorkii magaalada madiina uu ka baxay markii uu hubsaday inuu ka baxay ayuu ku soo noqday magaalada madiina salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi magaalada nabiga ah hadee sala allahu calayhi wasalam marka ayuha alikhwatu lkiraam imaamkaas aan iminka hadal hayno sababay geeridiisu ku dhacday asagoo sujuudsan imaamkani raximahullahu tacaala oo ilaahay u sujuudsan oo salaad ku jira ayay imaamkan naftu ka baxday radiyallaahu tacaalaa canhu. Darsigani maantana intaasu inoogu dhan yahay, intaan darsi kale ku isugu iman doono oo baabkan ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.